بلعب هنا بيك بيكا أو كسب حي إن هيدا أنا بسوق ده قرن كا نيسا أو كسب سن إن إنك بدن طبعا حمنات أو بساسين وهالقواريش ده أي جان تقول إنت هيدا نيسا كواس أو بيك سن أي بساسين تقول حبورن هيدا كل الدول الدولة ده إن دولة ده فدرال كسب ما لجاران هيدا نيسا أو مارتاسي مدة دير باريتانو يو دبجل كويسة أي وحسو قاتي إن أي جيران dad ka dhex shaqeynaya hay'adaha amniga ama ba xogta dawladda gudbinaya oo gudbinaya qawaarishta taas darteedna ay suuro gelisay NISA in ay ga waajibaadkooda gudanaya ay gacanta ku soo dhigaan tobankaas xubnood sidoo kale waxa jira xubno ku dhex jiray ciidamada amniga oo basaasiin u ah qawaarishta kuwaas oo baxsaday ayna ku daba joogan ciidamada amniga waxaana kamid ah Cabdi Sattar Abdul Qadir Ciise iyo Ayanle Maxamed Ali oo labaduba ka tirsan hay'adaha amniga waxaa hadaba lagu wargelinayaa shacabka iyo dhamaan baahiyadaha dawladda inaysan la macaamili karin xubnahaani basaasiinta ah ee lagu daba joogo sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa shacabka Soomaaliyeed xubnahan qofkii xog hela ama ay la soo xiriiraan in ay ku soo wargeliyaan hay'adaha amniga dawladda federaalka ee Soomaaliya lamaanaha amniga waxa ka go'an in arrimaha amniga ay muhiimad siiso gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca xaqiijinta xogta hay'adaha dawladda iyo waliba sirta ciidamada howlgalada ku jira